muddooyinka ugu dambeeyay waxa uu khilaaf ka dhex tagnaa asxaabta qaranka Soomaaliland kaasi oo ku saabsanaa qabsoomidda doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee Soomaaliland labada xisbi ee kulmiye iyo wicid oo wada hadal gaar ah u socdeen ayaa soo saaray shan qodob oo ay ku heshiiyeen waxaana shantaasi qodob ay ku heshiiyeen u dhignaa koow xisbiyada wicid iyo kulmiye waxay isku afkarteen in doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo wakiilada ay qabsoomi doonaan bisha Noofambar ee sanadkan 2019 laba xisbiyada kulmiye iyo wicid waxay isku afkarteen in komishanka doorashooyinka ee hadda jira uu qabto doorashooyinka maadaama uu aanay jirin sabab sharci ah oo loo kala diro lambar saddex xisbiyada wicid iyo kulmiye waxay isku waafaqeen in wax ka bedel lagu sameeyo xeerka 20aad faqradiisa koowaad komishanka doorashooyinka cusubna laga dhigo 9 xubnood lambar afar in xisbiyada wicid iyo kulmiye waxay isku afkarteen in aanay aqbali doonin dib u dhac dambe oo ku yimaada doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanka sidaasi dareedeedna aanay doorashooyinku u hakan doonin haddii xisbiga wadani uu ku adkaysto go'aankaasi uu ku qaadacay komishanka waxaanay labada xisbi diyaar u yihiin inay galaan doorasho laba xisbi ah oo sanadkan 2019 qodobka shanaad xisbiyadu waxay isku waafaqeen inay meel ugu soo wada jeesan doonaan ilaalinta sharafta iyo sumcadda ay Soomaaliland ku kasbatay doorashooyinka dimuqraadiga sidoo kalena aanay marnaba aqbali doonin dib u dhac dambe oo ku yimaada doorashooyinka ugu dambeyn xisbiyada kulmiye iyo wicid waxay u soo jeedinayaan golaha guurtida jamhuuriyadda Soomaaliland inay tixgeliyaan heshiiskaasi isla markaasina ay muddo kordhinta farsame ee ay sameynayaan ku saleeyaan heshiiskaasi walow laysla qaatay go'aankii hore u soo jeediyay xisbigaasi mucaaradka wicid ee ku saabsanaa in laba xubnood lagu daro guddida komishanka doorashooyinka ee Soomaaliland waxaana ku saxiixnaa warqadaasi injineer Faisal Cali Waraabe gudoomiyaha xisbiga cadaalad iyo daryeelka wicid iyo Axmed Cabdi Dheere gudoomiye ku xigeenka labaad ee xisbiga kulmiye Xamse Jaamac Xuseen Xamse Awowo Star TV Hargeysa.